بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي واحد نوسف هذه برنامج كني تحناها كبر حسابت أونلاين جور كستي جوب كستو تشوكتو. وبرنامج إن أقول ترى قال أرضي ده قانون تدين كورو قانون واحد نوسف هذه واحد لورين تري ليش يام بربورشنك. إن دن واحد نسكت بلابن إن دارت فريشك نسكت بلابن. إن واحد ليه هذا فريشنك. لا بلوك الشبيه. مد واحد ليه هذا وانفيرس فريشنك كل كيسانو جيم دوم. midna waxa weeye waa direct variation hadaba direct variation ku seen xaq horba ku soo qaadanay een proportion ka wuxuu la mid yahay uu een direct proportion ku la mid yahay laakiin waxa loo qoray in algebraic form baa loo qoray labada variable waxa la sameeyay relationship koodi baa la qorayaa oo slack baa laga sameeyay surrounding to the slack ta een intaas isugu ka duwan yahay kii horna toos ma soo saarnay duqti noo samaxan waxaan intaas soo saarnay waxaan ka shaqeynay direct proportion هذا direct variation ما كنتش غير نوع استومي ده direct variation كنا قلناه direct variation كلام variable بان سبب برلينا لما ده variable ما كان متكرره ككان له كرره يا direct variation هذي مديرارو ككان له واه ويران ده نقول من سوي سنة بين نوري رأى الدرسنا ما ك المحن هذا نقول صار ما نقول من سوي سنة وحين وقال مانتي يب وقتي وقال مانتي العقتي dan urkay lacagtu korodho dan lacagta ayga soo qaadan saaran markay lacagtu korodho waqti uu wayba kordhis saaso kal marka direct variation ku waxa way waa direct proportion kula mid yahay oo loo qoray in algebraic form hadaba waxa jira ay agtaan tusaalan kale ee consider the table below tusaalasan ugu tala galay in magalna safeem kii inuu ku dhameystirmo waxaan haysanaa x banaysanaa kana wayba haysanaa x 0 ka bilaabantay wayna way bilaabantay okay هذا إذا استمرت هي 1 نقطة وايد محاكم بعيد 2 بنقطة إذا استمرت هي 2 نقطة وايد 4 بنقطة محاكم بعيد وين اللي بالله مصا إذا استي 1 وايد نقطة 1 2 كل فرد نقطة إذا استي 2 بنقطة وين كورن وايد نوين اللي بالله مثلا بنقطة 4 بنقطة 2 تايمز 2 وام حقا 4 إذا استي ما كي 3 نقطة أي كورن وايد نوين اللي بالله مصا وام حين نقطة يصدق لبلا كل فرد وين اللي okay agast way korday shambay noqotay waydina way leeb laamato waxay noqotayna way korroday way wiil leeb laamato waxay noqotay soobay noqotay agast waxay noqotay toban way korroday increase baa ku dhacay waydina way leeb laamato waxay noqonaysaa 20 halka hadda waxaan hadalnaa marka hadda waxaan ku fahmaynaa markasta oo ay agast korroday waydina way kordhisaa dan waxaan oran doonaa wayd waxay directly proportional la tahay maxay x ay directly proportional tahay calaamada waxa la isticmaalaa proportionality way direct proportion jeeda een marde aan wayd way agsta proportion direct proportion la tahay dan waxaan oranaynaa y equal maxay kx slack taas ay noo soo baxday proportion kuma fashay kana direct proportion form ka slack ta wuu qori karaa waxaan oranaynaa ma kan ka hadlo keda waxa la constant of variation baa la yiraahdaa keda ama constant of proportionality baa la yiraahdaa constant of variation baa keda la yiraahdaa ama waxa la yiraahdaa constant of proportionality baa la yiraahdaa waxa sheegtay relationship ka dhahay agsta iyo y een hadaan dhinac ka si kale u dhigno keed waa slope-ki oo isleegada xariiqda toosan waxaan arki jiray y equal mx plus c baan arki jiray c dhin ba 0 m t maxay noqotay k baan y equal k x ay noqoto marka hadaan waxaan ku fahmay marka in marka x to kordho y ay kordhayso marka waad korodhayso ay ku dhiso marka ay soo korodhay way ku dhiso dir relationship aan sameyn karno slack sameyn karno slack taa dibna qiimo kasto oo inuu weydiin iyo kaga shaqeyn karno hadda waxa la yaqaan markan maxaa la yiri in each case marxalad kasta y is directly proportional to x marxalad kasta y is waxa proportional tahay maxay x bin la tahay oo marka x soo korodhay wayduna way ku dhisa this is written waxa loo qoraa y is directly proportional to x or y is directly proportional to x macaron alafdas proportionality no sheegi samarka for any statement hata statement kasta oo y da directly proportional tahay x ta then maxaa loo leeyahay y equal k x halka hada waxaan ku baran qaabka relationship ka loo qoro hadii la yiraahdo y da waxay directly proportional tahay x then select the form kaga seen qorna y equal k x kan oo maxay waa constant of proportionality haddii y do ay directly proportional to x square then maxay noqorna y equal kx square iyo relationship kale noqonay haddii y do ay no like tahay ay directly proportional to square na x power 5 then y maxay la kaanaysa kx power 5 y do maxay la kaansa maxay kx power 5
marka markaan relationshipka qoraalkiisa baranno si dhab yar bayn inta kalena insha allahu tacala uga jawaabi aynu haddaba maxaa nahda waay waxaa nalagtay any statement kasta waay waxaa laagtay maxay kegs kegna waa maxay constant of proportionality waxaynu haddaba eegi doonaa tusaalaheena shan iyo tobnaad markaynu tahanaa tusaalayaasheena ratio proportionka eegno tusaalaheena shan iyo tobnaad baynu insha allah eegaynaa halkan maxaad ku haysaan tusaalaheena shan iyo tobnaad waa is directly proportional to x waay waxay directly proportional to xta haddii waayd ay six leg tahay marka xto ay two leg tahay fine baa laynay constant proportionality constant of proportionality waa relationshipka inoo sameynay ee inoo sheegaya xiriir ka dhexeeya xta iyo y dan waxaa layna weydiiyey value of y qiimaha waydaa layna weydiiyey marka xta ay leg tahay isaga markaan relationshipka qorno dhib nooma yeelmaysa insha allah waxaa layna weydiiyey the value of x qiimaha xta marka waydaa leg tahay soddon solution tawaqaa solutionka way noo qoran yahay solution waxaan soo qaadanaynaa eeda maxaa layna weydiiyey constant proportionality maxaan haysanaa waxaa laleeyahay wise directly proportional to x wide waxay leeg tahay maxay six marka waydu six leeg tahay xna maxay leeg tahay two waxaa layna weydiiyey kebalayn marka waxa maxaana layna yidhi y is directly proportional to x kaana waan turjumayna oo san turjina waydu waxay directly proportionala tahay he egas bid proportional waa taasa laynagu qoray y is directly proportional to x intan intana dhigata imikan oanadaya y is directly proportional to x then maxay noo leekaanas haddaba waydan niga xagga horeku soo aragnay haddii waydu ay directly proportional tahay egasta then y equal k x bay nolana waryada relationshipkiina lahaysana marka maxaa layna weydiiyey waxaa layna weydiiyey constant proportionality baa layna weydiiyey then maxay wayd leegtahay six xta maxay leegtahay two waxaan soo qaadanaa haddaba relationshipka ardaylo way istijaadayan kuraada halka wayd tala maxaan dhignaa six bayn ku bedelayna de six baynu haysanaa kee maynu haysanaa waa maya x maxaan haysanaa two baynu haysanaa halka x tala maxaan ku bedelaynaa two baynu ku bedelayna then waxaan leeyahay six equal two k ayn oranayna halkaan waxaa dhahdaa six is equal two k k baan subject formula ka dhiganaynaa xagga waxaan u qaybinaynaa laba xaggaan waxaan u qaybinaynaa maxay laba keed marka maxay inoo soo baxaysaa keed maxay inoo soo baxaysaa marka keedu soo tiri inoo soo bixi mayso relationshipkii baa ka inooga soo baxay markaynu keeda tiri helo then waxaan odhanayaa tiri equal k keed waxay noo leegtahay tiri bay noo leegtahay haddaba bakaa ila eeg maxaan haysanay relationshipka y equal k x baan haysanay halka keedu tala maxaan dhignaa imika tiri baynu dhifaynaa then waxaan odhanayaa y equal tiri x waryaade relationshipki wa kaway qoran marka egasto ay korodho wayd way korodhaysaa laakiin maxaa dhacaya wayd way saddex laabmaysaa mar kastoo egasto korodho wayd way saddex laabmaysaa malkan ila eega haddayn egasto tusaale ahaan tiri haysano wayd maxay noqonaysaa tiri times tiri kan ba tiri badan nine bay noqonaysa haddayn egasto five haysano wayd maxay leegtahay tiri times five fifteen bayna leegta haddaan egasto boqol haysano wayd maxay leegtahay tiri times boqol saddex boqol ba wayday noqonaysa marka markastoo ay egasto korodho wayd waa saddex laabmaysaa dhinac kale kadaba ka eegaynaa haddii egasta layna weydiiyo hadda ehelka u fiiri wada haddii egasta layna weydiiyo oo wayda layna siiyo mar kasta qiimaha egasto muxuu inoo leegyahay qiimaha wayda saddex loo qaybiyo inoo leegyahay mar kasta qiimaha egasto muxuu inoo leegyahay qiimaha waydo saddex loo qaybiyo mar kasta qiimaha waydo muxuu inoo leegyahay qiimaha egastoo saddex lagu dhuftay ayuu noo leegyahay haddaba su-aasha biidan ka jawaabina si dhab yar baan uga jawaaba maadaan relationshipkii haysano su-aasha biidan ka jawaabina su-aasha biida maxaa layna yidhi haddaba su-aasha biida waxaa layna yidhi the value of y waxaan weydiiyey the value of y when x is equal to seven okay egasto waxay leeg tahay seven bay noo leegtahay egasto maxaa layna weydiiyey wayd iba question mark ah wayd baa noqotay maxay question mark bay wayd inoo noqotay okay and relationshipkeena maan iska soo qaadanaa y equal k x kdena maxay noohay tiri bay noohay y equal k egas waryaade wayd maxay noo leegtay marka halka egasto baa tiri lagu bedelaya de arda walba imikuu iska sii garanaya tiri times seven y imisa kob iyo labaad waan idin relationshipka ku sharaxnay de y equal tiri egas mar kastoo qiimaha wayda la doonayo qiimaha egastaa saddex lagu dhufaaya wey sida maxaa layna yidhi sida waxaa layna weydiiyey the value of x one y leeg tahay tid ayaa layna weydiiyey
إمك محل نسي وايدي واصدم بالدين هاي محل نويدي أجست بالدين أوك خليش شوفكم مسك سوق علينا خليش شوفكم محل ليه واي إقبل كأجس أو كأجوي نوتي then محل هذا هالك وايدو تعلم محل ده صدم بالدين كنا كمرة تير دي بالدين هاي إقبل تير إكس بالدين and ده عكس محل نقيبنا تير بعد ده عكس تو قيبنا ده عكس تير بعد قيبنا ما تير ولكن اجلس معي ولا كنت تمبينه ولكن ليش شك ايا وحبرا انه ضدنا قاوك انا وش غيك انا ضدي المحامي هذا وقتي هلو حقا كان حقول لك انا بحال هذا بروبوشناليتي ولي بقى دايركت من فريشن كان قاعدنا دايركت فريشن كارد وش ما تكون دايركت سوا اذا ليش شك قولي كرتو مركا وايد دايركت بروبوشن لتا اجلس دايركت المحاضرين سوا واي يقول كاكس كذا مركز سو صارت ريليشن كبر سامي اسمه مركز ريليشن كبر سامي اسمه مركز قيمة هيك سلوك ويديو مركز قيمة وايد سلوك ويديو سدني بيا بس سو صار اسمه هدي لو قلنا هذا واي واحد عارف تلي بربوشن لا تأجس باور تري then واي محل لايك تبغى دارنا سو كأجس باور تري أي نو لايك okay and انت هنا مركز صار هذا بين صار هذا مرة دسين دونا برولا ما إن شاء الله تعالى دسين دونا أرد قد إحدى نقص ورا عايز قاب سابت لو استعمالي أنا فهمي يوتيوب كتجي محمد ما تسبت كفو and waad xeesheen proportion baad raacin deen waxa ku soo baxay 10 dii xeesheen proportion ka doonay oo dhanba ku soo baxay subscribe soo jira iska yara raac si 10 dii cusub doon notification ku soo galo waxa dii rajeen ka faa'iideysteen assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.